بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وإنا إليه راجعون. رنتي مصيبة وينو قرانا دعضي وأكتهين أو صوبتو أيا شرع دعضي. انتي كل ما تعلاو نحريستو انتي كل ما تعلاو نعافيو وحان حالي إلا شرع قلبتيكو هولانيني سي داوعي لو قين لها يميلي عافماتكو بيها عافماتكا سيدي دسمياشي بربوري لوغا سوصاري لها دادكي داوع مي أما كجري يكو كودنتي أو كنفوهي إلهي هون حريستو رنتي إلى حالة سقدي لحوم دوحينا جمهوريد أو تغي قوبتي وعنا ونعا نصع عني وحان إلهي كريجيهينا إن وإلهي هوش نفوضيو ساوكتين هي أدى مارينتي مسيوبينكا سوماليه دوحيون أرمهان أي حوق أصاريسا إن أي دادكا dibku gaarane ay raadiso dadkii ka maqnaa ama dadaa ku maqan dhaawaceedi waxaan sameeyna call centers oo runtii laga soo wacayo nambaro aan ugu talagalnay inay hay'ada laga soo xiriiro nambaradaas oo aad ka arki doontaan shaashada waxaan rabnaa in la soo xiriiro dadka tiimkan gadaashayda fadhi waa tiimkii ka shaqeynaya volunteerka ahaa waxa kale oo diyaarinay dhiig oo runtii looga baahan yahay isbitaalada tiim volunteer ah joogo waxaan rabnaa inuu la soo biiro arinta dhiiggu aad u noo yar yahay qofkii dhiig hayso oo dhiig shubaysa aan la soo biiro waxaan rabnaa in la kaalmeeyo oo cid laala cidii arintan ugu kaalmay karto in uu kaalmayso runtii waxaan rabnaa culimadii Soomaaliyeed inay arinta u soo baxaan waxaan rabnaa ganacsatada inay u soo baxdo dhibku ma yaro runtii wuxuu dhamaa karaa wax saasa kama yaro soo bawan wax saasa kama yaro laakiin hadda waxaan ku jirnaa xog ururintii aan ku jirnaa oo waxaan rabnaa inaan xog rasmi ah ka arurino arintaasina waxay keenaysaa inaan dadku ay call centers ka soo wacaan marka waxaan rabnaa nambarkaas la soo waco hanaano la yimaado waxaan kalintuna rabnaa dowladaha walaalaha oo na kaalmay jiray runtii waxaan u wacanay oo aan email iyo taleefanno ku wacnay dowladihii runtii arintan ka kaalmay jiray sida madaxweynuhu uu sheegay dhaqaatiir inaan helnaa noo muhiima oo aan dhaqaatiir iyo qalab helno marka aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay isku tashtaan Ilaahayna dhibkan hanaga qaadul qaado runtii cadawgaana ummada Soomaaliyeed waa halakeey marka dhinac hal loogu dejisto ummadaana ummad shaqaysato dalkeeda wuxuu qabsan kartaa inaan naqan wuxuu ku xirantaa inaan cadawga iska dul qaadno aad u mahadsantihiin ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.